ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed ayaa sheegay inay xalinayaan khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhaxgalay dalalka Soomaaliya iyo Kenya taasoo yimid kadib markii Kenya ay qaaday tilaabooyin dhowr ah oo ka dhan ah Soomaaliya. ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya oo la weydiiyay su'aal ku aadaneed waxa kaga aadan dawladda Itoobiya khilaafka soo laalaabtay ee Kenya iyo waliba Soomaaliya waxa uu sheegay in dawladdiisa ay muhiimad gaar ah siinayso in guud ahaan la soo afjaro khilaafyada ka taagan bariga Afrika isagoo sidoo kale xusay kaalin weyn uu sheegay inuu ka qaadan doono in Soomaaliya iyo waliba Kenya ay noqdaan laba dal oo saaxiiba isla markaana si wada jir ah madaxda Soomaaliya iyo Kenya ay wada xalin doonaan khilaafka xilligan ka dhex taagan ee ku aadan xayiraado dhowr ah oo Soomaaliya ay ku soo rogtay dawladda Kenya. መያዝና ያንን ተጠቅሞ ያልተገባ ሀብት ማግኘት ሰው መግደል መዝረፍ ማስፈራራት ካለ ሁሌም ስጋት ነው ጉዳዩ ማንና መጣው waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed waxaan diyaar u nahay inaan xalino khilaafka ka dhex taagan dalalka Soomaaliya iyo waliba Kenya waa dhibaato haddii arrintaasi ay sii socoto. waxa uu sidoo kale tilmaamay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed in dawladdiisa ay ku guuleysatay inay la heshiiso dawladda Eritrea oo muddo dheer uu dagaal kala dhaxeeyay dalka Itoobiya xilligan ay la dala dhacayso dhamaystirka heshiiskii nabadda ee Suudaanta Koonfureed. sidoo kalena waxa uu tilmaamay inaan marnaba la aqbali doonin in sanadkan 2019 oo lagu jiro in bariga Afrika wadamada ku nool dadkooda ay dib u laabtaan isla markaana ay ku laabtaan khilaafyo iyo waxyaabo hore loogu soo gudbay loona baahan yahay ayuu yiri ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Dr. Abiy Ahmed in hore loo ambaqaado u adeegida shacbiga iyadoo la eegayo danaha wadajirka ah ee bariga Afrika. xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa warbixin ka soo saaray dilka Maxamed Cabdi Khayre Fiimto oo ka mid ahaa shaqaalaha qaramada midoobay ee gobolka Mudug. war-saxaafadeed ay soo saartay qaramada midoobay ayaa ku cambaaraysay dilka Maxamed Cabdi Khayre oo ka mid ahaa shaqaalaha ammaanka ee qaramada midoobay ee fadhigoodu u yahay magaalada Gaalkacyo. siyahayaha ahna ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa maamulka Galmudug ka dalbaday inay gacanta ku soo dhigaan dadkii ka dambeeyay dilkaasi. waxa uu tacsi u diray qoyskii uu ka baxay Maxamed Cabdi Khayre Fiimto oo xalay lagu dilay koonfurta magaalada Gaalkacyo xilli uu ka soo baxay masaajid uu ku dukaday. wakiilka masiihayaha ahna ku-xigeenka ergeyga qaramada midoobay ee Soomaaliya ayaa sheegay in dhammaan shaqaalaha qaramada midoobay ee Soomaaliya ay ka xun yihiin geerida ayna ka tacsiyadeynayaan. dabley hubaysneed ayaa xalay dilay Maxamed Cabdi Khayre Fiimto. ma jirto ilaa hadda cid sheegatay mas'uuliyadda weerarkaasi lagu dilay sarkaalkan qaramada midoobay ama hay-adaha UN-ka u qaabilsanaa dhanka ammaanka deegaanada maamulka Galmudug gaar ahaan koonfurta magaalada Gaalkacyo. Soomaali Kenyaan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya. Ubax Maxamed ayaa warkan sii dhameystiraysa. xasan xuseen cali oo ah 24 jir Soomaali Kenyaan ah isla markaana ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku dhiibay ciidamada dalka Kenya ee ku sugan soohdinta labada dal. saraakiisha ciidamada Kenya ayaa sheegay in xasan uu Khamiistii iska dhiibay Buule Xaaji waxaana waraysi uu bixiyay uu ku sheegay in loo diray weeraro uu ka fulin lahaa Mandheera iyo Wajeer. waxa uu sheegay in bishii Agoosto ee 2018 uu ku biiray ururka Al-Shabaab tababarna uu la qaaday hayeeshee uu go'aansaday inuu isku dhiibo ciidanka dalka Kenya. waxa uu watay qori AK-47 ah rasaas iyo boosashkii qoriga sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada Kenya ee ku sugan soohdinta. bishan Ramadaan ciidanka Kenya ayaa waxa ay ku jiraan heegan sare sida ay sheegeen saraakiisha waxaana ciidamada ay howlkala joogto ah ka wadaan soohdinta labada dal. ciidanka Kenya ayaa sheegay in toddobaadkii la soo dhaafay ay dileen 3 ka tirsan ururka Al-Shabaab mid kalena nolosha ay ku qabteen inkasta oo ay sheegashooyinka ciidanka Kenya aysan jirin cid iyaga ka madax bannaan oo xaqiijisay. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u safray dalka Qatar. xasan cali khayre ra-iisul wasaaraha Soomaaliya
ayaan macluumaad badan laga hinin sababta uu ugu safray dalka qatar iyo kulamada madaxda dalkaasi uu la soo qaadan doono, balse warbaahinta dowladda ayaa sheegtay in ra-iisul wasaare xasan cali khayre wafdigu hogaaminayo ay u safreen dalkaasi. inta uu jooga qatarna waxa ay sheegeen inuu kulamo looga hadlayo xoojinta xiriirka labada dal la yeelan doono mas-uuliyiinta dalkaasi. dowladaha Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir qoto dheer oo soo jireyna, waxaana dowladda Soomaaliya si gaar ah loogu xagliyaa taageero buuxda in ay ka hesho dowladda Qatar. madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa Sacuudiga kulamo gaar ah kula qaatay madaxda dalkaasi. Cali Xasan ayaa ka waramaya. madaxweynaha Soomaaliya oo maalmihii dambe ku sugnaa magaalada Barakeysan ee Makka uu ka qayb galayay shirka wadamada ku bahooba ururka iskaashiga Islaamka ayaa waxa uu kulan gaar ah la qaatay dhaxal sugaha dalka boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. agaasimaha waaxda warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga ay kulankooda uga wada hadleen xoojinta xiriirka ka dhaxeeya Soomaaliya iyo Sacuudiga. waxa uu intaa ku daray in kulanka looga hadlay sidii Sacuudiga ee Soomaaliya uga taageeri lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu kulamo gaar la qaatay madax iyo amiiro iyo boqorro shirka ka soo qayb galay. waxaana runtii kulamadii xalay uu galay ugu muhiimsanaa kii uu la qaatay dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waxay ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhaxeeya Sacuudiga iyo Soomaaliya, iyo sidii dowladda Sacuudigu ay kaalin mug leh uga qaadan lahayd dowlad dhisidda iyo garab istaagga shacabka iyo dowladda Soomaaliya. shirkan iyo kii ka horeeyay madaxweynaha waxaa ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda iskaashiga caalamiga ah Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiir dowlaha madaxtooyada xildhibaan Cabdulqaadir Sheekh Cali Baqdaadi iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada. shirka ururka iskaashiga Islaamka oo ka socda dalka Sacuudiga ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa horumarka amniga iyo iskaashiga wadamada ku bahoobay ururka OIC. golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa isku raacay in Soomaaliya laga saaro 1,000 askari oo ka mid ah ciidanka AMISOM ee howlgalka ka wada Soomaaliya 10kii sano ee ugu dambeysay. kulan ay yeesheen jimcihii golaha ammaanka ayay ku sheegeen inay muhiim tahay in si degdeg ah loo dhimo ciidanka AMISOM sanadooyinka soo socdana si sare loogu qaado tababarada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. qorshaha lagu dhimayo ciidanka AMISOM ayaa waxaa soo jeediyay dowladaha UK oo sheegtay in loo baahan yahay in tirada ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya hoos loo dhigo. ciidanka AMISOM ee militariga ayaa lagu wadaa in la gaarsiiyo ilaa 19,620 askari, lana kordhiyo booliiska AMISOM oo la gaarsiinayo 1,040 askari oo booliisa. golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa sidoo kale sheegay in walwal badan ay ka qabaan weerarada al-shabaab ka geysanayaan Soomaaliya, isla markaana arrintaasi ay sii kordhisay cabsida dhanka ammaanka ee xilligan ka taagan gudaha Soomaaliya. maamulka deegaanka Godinlabe ayaa waxa uu sheegay in dagaal beeleed ka dhacay halkaasi uu ka dambeeyo maamulka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. maamulka deegaanka Godinlabe ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa ku eedeeyay maamulka degmada Cadaado inay ka dambeeyeen dagaal ka dhacay deegaanka Godinlabe kaasi oo u dhaxeeya ciidamada maleeshiya beeleed ah. gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Godinlabe Cabdisalaan Axmed Mire ayaa waxa uu sheegay in sababta falkani loo falkinayay inay tahay in lagu qalqalgeliyo shacabka ku nool deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud, waxaana dagaalka uu ka bilowday bar kontarool oo ku taala deegaanka Godinlabe. hayeeshee dagaalka dhex maray labada maleeshiya ayaana geysan khasaare, balse waxa uu argagax ku abuuray dadka deegaanka sida ay inoo sheegeen mas'uuliyiinta maamulka deegaanka Godinlabe. haddaan Cadaado jooga oo hadday yihiin siyaasiyiin iyo odayaal hadday yihiin iyo xataa nimankan meesha kontaroolka maamula, waxaan leenahay macluumaadkiina dib ugu laabta. waxa waaye magaaladan Godinlabe waxay ka mid tahay magaalooyinkii hore oo mataqaanaa lagu magacaabi jiray maamulkii hoostegi jiray maamulkii xubinaha. markaas si toos iyo si dadbanba waxay ku xiran tahay magaalada Cadaado. marka mushkilad kasta loola soo qallaho oo lala soo aado oo meel lagu kala baxo maaragtay oo qolada isqabatada
ay maaragtay maxkamad ka dhigato ma aha waa barnaamij qaldan marka nimankaas waxaan dhihi lahaa raggaas bay odayaal yihiin iyo siyaasiyiinta magaalooyinku cadaado keliya maaha cadaado waxaa waaye waxay madax u tahay magaalooyin badan marka waxaa la rabaa in la daryeelo magaalooyinka kale oo magacyadooda la wato oo magacyadooda lagu hadlaayo dhankooda maamulka degmada cadaado weli kama aysan jawaabin eedan uga timid maamulka deegaanka Godinlabe oo deegaan ahaan hoostaga degmada cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. ugu dambeynna booliiska dalka Kenya ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen nin qorsheynaya dilka madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta sida warbaahinta Kenya ay qorayso. ninkan la qabtay maanta oo Sabti ah ayaa isku dayay inuu shalay galo garoonka Narok halkaas oo maanta lagu qabanayo xuska maalinta Madaraka Day. saraakiisha militariga ayaa sheegay in aadan galhay oo 22 jir ah ay shalay qabteen militariga Kenya hayeeshee uu ka baxsaday. ninkan ma sheegin qorshihiisa hayeeshee booliiska ayaa sheegaya inuu damacsanaa dilka madaxweynaha Kenya oo maanta khudbad ka jeedin doona garoonka. saraakiisha booliiska Kenya ayaa sheegay in aadan uu sanadkii 2014 ku biiray islaamka sidoo kalena galay al-shabaab waxaana uu ku noolaa xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. waxaa sidoo kale la socday nin kale oo ay ciidamada ammaanka sheegeen inay qabteen. qabashada aadan ayaa ka dhalatay markii laga shakiyay lana baaray aqoonsiyadii uu